waa askarigii ragga maadiga ka hadhay kooxdiisii geeyay saaximadii baqtiga weyn iyo wasiisii ka raacinaya waxay arkeen inaan waxba u harin oo dabada rugteen inay dabada rugteen bay arkeen hore waxa uu ogeeyay masaakiin xitaa mid macallin yahay oo baloorkii uu aabihii ka dhaxlay aabihiin awowgii ka sii dhaxlay laga qaaday oo hargeysa macallinka ah 600 oo qoys oo 1590 ah qof ka kooban beerta kala jeexmada lagu booba cagfta sidaa loo mariyay beertii cismaan dacis agoontiisii laga qaaday hadda waan idiin sheegayaa intii hadhayna iminku laynkii bilayska oo masaakiini ku jirtay maato iyo askar waxaanu bilayska ku sheegay dee walba bal inay iyaga laftoodu bilaa dhiig yihiin kuwii caruurtoodu ku jirtay baa la dhudhumiyey oo cagf la geliyey 4-10 saacadood loo qabto cidla lagu daadiyey aan layn iyo cunto toona lahayn oo suuq meelaha lagu kala daadiyey hadda waan idiin sheegayaa waa kooxday waa soomaalida waxaa tiri yay dheregsan iyo dhirwaa aan baahnayn midna hore looma orag lamana maqal bay dhahaan oo wax gaajo kusoo kordo weyn cabdidameeron awr waliba awrkii dhalo aarankii yahay baa layidhi awr waliba awrkii dhalo buu aarankii yahay yay dheregsan waa maamaa soomaaliyeed yay dheregsan iyo dhirwaa aan baahnayn lama arag sheeki iyo shaahid lamana maqal waa tabti waa wax dee gaajo iyo silic kusoo korayo boob waxaa ugu dambeysay darhaad galabolis waa lagu ciyaaraya kubad baa lagu ciyaaraya kubadda koleyga basketball foley bosha baa lagu ciyaaraya saqdii dhexo u diray saddexdii habeenimo waxaanu daydagan maleysiyaadkan uu hoosta ku wato uu yidhaha waxbaa maleysiya waxbaa ah buu diray uu yimi meeshii yaxrada xanaanada ka dambeysaysna waa laba sima dhulka waa sisii kaba raacay dal iyo datoonna ka dambeyn ba wuxuu afoona ka xishoon jiray leynka bilayska iyo garoonada kubadda iyo yaa dad baan dib waxa layidhi ilaah dib noogu soo noole afooyne wallahi inaanu xaarkiisa gaadhayno bilaahi gaadhayno tullaahi gaadhayno maanaa dilay naasun bay hayaan ha ka soomaaliya hadaba asaga iyo kooxdu daba uu tasaleyba yuhuudi iyo bakti dhigo weyn iyo geeya saaximan iyo waxaa meesha nabanahan meesha ku jiray sacad cali siraha kan ay nabana yidhaahaan xooluhu umada oo dhan ninka haya buu waxay ku dhahay aqal kaliya ma la suuqu lugaya waxay ku sheekeynayaan meel aanu dilaal ka haynin ma jirto hadduu waan idiin sheegayaa ayaa alla yaqaana intuu u dambeysana waa kaasi sii kaba raaciyey wuxuu arkay inaanay rajo u dacmasana waxaanu ka iibiyey islaamta khadra ayna geela basal buu ka iibiyey oo 25 million waa hubaal war kasoo baxay jabuuti 25 million oo dollar bay kasaysay laynkii bilayska jeex ka mid a weliba garoonka kubadda iyo kank iyo jeexa kalena ee laynka bilayskana inaa usiciid u ka iibiyey iyo naadeerkii iyo xanaanada yar ee ka dambeysa inaa usiciid u ka iibiyey hadda waan idiin sheegayaa wax kaloo idiin hadhay ma jiraan waxaa hadhay oo keliya nigoo loo qof looba isqiimee adigaa lagu odhanaya intaad joogtaa ee bal waxaad isku sii qiimayso eedhe aado intaad joogtaa adaa lagu iibinaya iminka inan iyananba isisii qiimay adugu intaan dhexda lagu taaban sidii lix daabaxadda ku xidhan dee dalma jireen dadkiiba iminka la iibinaya xaraash idinkaa laydin xaraashayaa markaase weliba qaar ugu sacabtumayaa sifo hoosaan isku nahay iyo xil doonnimo iyo hunguri iyo wuxuu cuno iyo yaa iimaanka ilaahay ha ka qaaday ee dhulka ilaahay ha wareejiyay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu